furan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee magaalada dalxiiseedka degmada carabsiyo ayaa maanta oo ay tahay maalinkoodii lixaad waxa ay cududooda taageero ku muujiyeen gudaha magaalada dalxiiseedka degmada carabsiyo. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa xisbiga waddani waa xisbiga keliya ee waddanka ku cusub ee ah digarubasho cusub oo tii hore haddaynu soo aragnay oo aynu kulmiyo soo aragnay toddoba sanadood oo xigtay ee dalka in matali uu doonayo madaxweynaha ku noqdo iyadoo tii hore aynu aragnay oo waxtarkeedii aynu aragnay waxqabadkeedii aynu aragnay mid walba aynu ka qatanahay inagu hadday nahay degmada carabsiyood maanta waxaa nagu digaruganaynaa xisbiga waddani ee cusub. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha noolaado, yarabsoodna ha noolaadaan, yarabsoodna ha noolaadaan. Isbeddel doonku ha noolaado, isbeddel doonku ha noolaado. Horta inay isbeddel doonku aynu wadanno isbeddel doon cimilada iyo inkay nala jiree maanta badaruura ay noo yiriin inay arkaysaan binaadalo badan xilliyadda ku taagan tihiin oo fahmiga ku taagan tihiin magaaladeenu waa magaalada kaliya xafiis kaliya dowlad leedahay afar dhalinyaro ama afar ogolo shaqo tagan aan lahay runtii aada ka sii badin maayo maanta dumar badan baan fursada siinaya oo reer arabsiyood oo isbeddel doonku sidayda u damqay oo u damqay dunigii arabsi saaran u damqay oo wadafiyada arabsi saaran u damaqday oo garawaaga iyo gudaafada isqabsatay u damaqday ayaan maanta u damaynayaa taageerayaashayda sharaftan ha noolaadaan hooyooyinkayga sharaftan ha noolaadaan guddoomiyaha degmada carabsiyood ee xisbiga waddani maxamed gooshey in xisbiga waddani taageero buuxda oo mid weyn miisaanle uu ku leeyahay magaalada carabsiyo oo isbeddel doona hadaale inuu yahay xisbiga waddani hadaale inuu yahay hawladaad ka garataa maanta xabad cadcoodu ma jirto waa xisbi qabow waa xisbi anshaxle waa xisbi odarle waa xisbi inala jooga har iyo habeen oo aan habimo lahayn oo aan aflagaado lahayn oo aan dadweynaha wixii ugu ballan qaaday aan beeninaynin waxaad ku garataa inaan u beeninayn ballanqaadyadiisa tii oo weli duushii la gaarin oo yar oo jiro xanaanadu ka dhifay maxaanku raday carayaando way bilaabantay xisbiga kulmiye waa xisbiga toddobada sano uu soo xukumayay waa xisbiga dhaqaalaha inuu baabiiyey waa xisbiga raashin yaruu qaybooyo dadka ehela siiya ee dadna gaadsiiyo badna u diida dadna la garab mara waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta haystar tv degmada carabsiyo.